Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, Cabdi Maxamed Sabriye, oo dadweyne aad u fara badan kula hadlayay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug State, ayaa ka hadlay heshiisyadii dhex maray dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo madaxda Ahlusunna Waljamaaca, waxaana wasiirku uu ka warbixiyay ilaa iyo laba heshiis oo si rasmi ah u dhex maray dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Ahlusunna Waljamaaca. inaan shaki bixiyo sheegashooyin culimmada Ahlusunna Waljamaaca ay ka sheegteen dowladda federaalka oo ku saabsanaa ballanfuriyo. Habeenkaas waxaan waday hal dokumenti oo heshiisa oo ahaa heshiiskii aan kala saxeexanay Ahlusunna Waljamaaca, oon habeenkaas intii joogta u akhriyay. Nasiib darro caawa, waxaan wadaa 4 dokumenti. Afarta dokumentiba waa dokumenti ay geliyeen baraha bulshada, saxaafaddana ku faafiyeen Ahlusunna Waljamaaca, nuxurkuna kii hore ama la mid yahay ama uusan ka fogeyn. Wasiirka oo hadda ka hor la hadlayay dadweynaha una soo bandhigayay heshiiska Ahlusunna Waljamaaca iyo dowladda Soomaaliya ayaa hadda heshiiskaas hore uu soo bandhigay waxa uu ku soo kordhiyay heshiis kale oo qaybaha ugu muhiimsan ay ka mid ahaayeen in Ahlusunna Waljamaaca lagula heshiiyey in la siiyo 35 xildhibaan oo ka mid ah xildhibaanada Galmudug State. Guusha ama guuldarrada Galmudug waxaase mudan inaan xuso jidkii uu soo maray geeddi-socodkii wada xaajoodka dowladda federaalka ah iyo Ahlusunna Waljamaaca. Hannaankani wuxuu soo bilowday ka hor intii ra-iisul wasaaruhu aanu Galmudug imaan. Ahlusunna Waljamaaca waxay markaas si adag ugu gorgortameen in xildhibaanada golaha wakiilada Galmudug ee la dhisi doono laga siiyo 150. Waxayna arrinkaas ku xireen inay ogolaadaan in Dhuusamareeb la isugu yimaado albaabka wada hadalkuna furmo. Wax tirooyin la isku celceliyaba Ahlusunna Waljamaaca waxay ku soo gurisay wax u dhigma ama 35 xildhibaan ama albaabka waa xiranyahay. Arrinkaasi dowladda federaalka wuxuu uga dhignaa macar baa dhamid leh, macnaha gubid leh. In Ahlusunna Waljamaaca albaabka xirato ayna adkaato ama suuroobi weydo in Galmudug oo midaysan dib loo yagleelo iyo in dalabkooda loo fuliyo, waxaa la huri waayey intooda loo yaalo. Warqadaha aan horay idinkuu soo qaddimay oo 4 ah, mid midaan rabaa inaan u galo. Warqadda koowaad waa halkan, meesha ay soo gelayso warqadda koowaad oo ah wareegto ku taariikhaysan 20 June 2019, kana soo baxday Wasaaradda Arrimaha Gudaha. Waraaqdaasi waa waraaqdaas labada gobol. Waxaa saxeexay Wasiirka Arrimaha Gudaha oo aniga ah. Waraaqdaas aniga ayaa soo saaray, saxeexay, eed iyo ammaan waxay yeelatana diyaar u ah inaan xambaaro.
هاسا يا شيخ فهم كيغا وحي أهل السنة والجماعة وريكتدان براها برشادة أسور ديغين إن أي عدين أغاد ديكتان إن لغبال لنقاذي صدون إياشان كميدا سيديتن يساقال كحل ديبان إغلاها وكيلة دا قلم دوبلوني سيدون أرنتان ووسيركو وكهالي أيا وحا كهوري ورقضة براها برشادة لغو فافيي او تلمامي ان اهل السنة والجماعة يدولة فدرالكا سوماليا اي كوشيان حل دبانا داسي وحانا انت اغو بادان ورقضاها سي صوبا نيجيين لنعا اهل السنة والجماعة بلسا وسيركا وارنتا سي كتوابي اي وحا او شيغي ان اي تيران ورقضاها سي انك صوبحان حافيسكي سا اسلامر كان اي كوشيان اهل السنة والجماعة يدولة سوماليا بلسا وحا او عدي ان الا اي هدى ان لقارين وحيابها لغو هشيي ان كستا oo sidoo kale ay dawladda Soomaaliya iyo Ahlus Sunna wal Jamaa wasiirku sheegay inay ku heshiiyeen in ay soo wada dhisaan gudiga ka shaqeynaya doorashooyinka kaasi oo dawladda federaalka ee Soomaaliya kaliya ay soo magacaawday halka Ahlus Sunna wal Jamaa dhinacooda ay ka soo magacaabeen warqada saddexaad waa heshiiskii 10ka qodobaha ee aan hadda ka hor halkan umada reer Galmudug iya sahafadda ugu soo bandhigay waxayna u muuqataa in laga dareenayay qodobka 8aad oo ah qodobki ayaan idin akhriyaa meesha ku yaal wasaaradda arrimaha gudaha federaalka dib u heshiisiinta iyo madaxda waxaan rabaa inaad hoosta ka calaamaysaan iyo madaxda dowlad goboleedka Galmudug ayaa soo magacaabaya gudiga farsamada xulista xil dhibaanada golaha wakiilada dowlad goboleedka Galmudug oo leh aqoon iyo khibrad maamulisid iyo doorashooyin qodobku intaas u sheegaya Ahlus Sunna waxay saluugeen tiradii loo qoondeeyay xubnaha gudiga dowladda federaalku waxay ku dadaashay in laga qanciyo waxay qabeen in madaxda Galmudug dowlad goboleedka Galmudug ee qodobka ku jirta ay iyaga kaliya yihiin oo aysan ku jirin madaxdii sare ee Galmudug loo soo doortay mudanayaal iyo marwooyin mar labaad waxaa isaga qaldan Galmudug iyo Ahlus Sunna wal Jamaa waxay ku gorgortameen in gudiga barkii ay iyagu soo magacaabaan markii ay qanci waayeenna waxay 22kii Oktoobar u gudbeen inay magacaawdaan gudi 11 xubnood ah oo Ahlus Sunna wal Jamaa u gaara si ay hakad u geliyaan geedi socodka maamulisida Galmudug arrinta muranka aadka u badan dhalisay ayaa waxa ay tahay in dawladda Soomaaliya ay kula heshiisay Ahlus Sunna wal Jamaa in ay wax ka soo dhisaan gudiga doorashooyinka iyo weliba in la sii doono ilaa iyo 35 xilliban taasi oo noqotay arrin dadweynaha Soomaaliyeed iyo kuwa Galmudugba ay si weyn ula yaabeen waxaana arrintaasi ay keentay in wasiirku hadalladiisa markii uu soo bandhigay ay si weyn qaar ka mid ah dadweynihii ka qayb galay ay u muujiyeen qaabka ugu xun yihiin waxyaabaha dawladda iyo Ahlus Sunna ay ku heshiiyeen balse Ahlus Sunna wal Jamaa ayaa heshiiskaasi marka la eego waxa ay dawladda Soomaaliya ku eedeynaysay qodobo dhowr ah oo ku aadanaya in heshiiska dawladda Soomaaliya ka baxday taasi oo hadda muujinaysa in dhinaca Ahlus Sunna wal Jamaa waxyaabaha ay soo bandhigayeen ay ahaayeen kuwa sax ah maadaama ay soo bandhigayeen in xil dhibaano iyo gudiga la soo wada dhiso laga ballan qaaday laakiin dhinaca dawladda ay muuqato inay arrintaasi iskaga baxeen waxaana arrintaasi sharaxaya wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dawladda Soomaaliya habeenkii 12ka Oktoobar waxaan fadhi la yeeshay Sheekh Shaakir oo aan ka hadalnay tabashooyinka ay ka qabaan qoonteynta xubnaha gudiga farsamada iyo sidii xal looga gaari lahaa
waxaan ku heshiinay inaan xiriiriyo ra'iisul wasaaraha una yimaado dhusmareeb si arrinka halkama dambaysa looga gaaro balse nasiib darro subaxnimadii waxay soo saareen waxay ugu yeereen guddiga doorashooyinka oo ah 11 xubnood oo iyaga ku kooban waxaan mar kale la fariistay habeenkii 28-ka Oktoobar oo aan haddana ka hadalnay isla mowduucii guddiga iyo xildhibaanada waxaan ku ballannay isla intii aan markii hore ku ballannay subaxnimadiina baraha bulshada ayaa lagu soo daadiyey 4 waraaq runtii aniga aragtidayda waxaa muuqata in dhanka ahlusunna waljamaaca aysan daacad ka ahayn hanaanka maamul dhisidda galmudug haddaysan ka gaarayn dana iyaga u gaar ah dhererka iyo dhumucda danahaasna ay iyagu sheegtaan waxaan rabaa in qof walba ogaado in mas-uuliyadda maamul dhisidda galmudug ay tahay arrin dastuuri ah oo looga fadhiyo wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta inay gudato aananna marnaba rabitaan qofeed ama kooxeed aysan hakin doonin gaarista hibelooyinka gaarista himilooyinka bulshada reer galmudug ugu dambayntii waxaan arkaa in arrimahani waa arrimaha 6 qodob oo idiin soo sheegay oo loo diray beesha caalamka waxaan arkaa in arrimahani yihiin kuwa meel kale looga durbaan tumayo anigoo u dhaafaya in qof walba fahamkiisa ka qaato waxaan kula talin lahaa ahlu sunna waljamaaca ninaan kuu rari doonini yuusan kuu furin waa ku mahadsan tihiin dhegaysiga iyo dulqaadka aad igu qadariseen.